madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa maanta waxa uu xariga ka jaray garoon cusub oo loogu magacdaray Maxamed Dheere Airport. Warkaasi waxaa Johari nooga soo diray wariyahena Liban Cabdullaahi Liban Lake. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Dr. Maxamed Cabdi Waare ayaa xariga ka jaray garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar ka oo lagu magacdaray Maxamed Dheere Airport International. Waxaana halka xarig jarka ka soo qayb galay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, madaxweyne ku xigeenka maamulka Hirshabeelle, labada gole ee maamulka Hirshabeelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay maareeyaha Eleborka Muqtar Cabdulle Muqtar Raatib iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan. Mudane madaxweyne ku xigeen, maanta sharaf ayaa inoo tahay inaan nagala soo qayb gashaan xafladdan weyn ee magaca loogu bixinayo looguna magac diray geesi u soo algamay deegaankan. Garoonkan aad u jeedaan aasaaskiisa iyo muuqaalkiisa aanu ka dhaxalnay, maanta loogu magac bixinayo garoonka magaalada Jowhar caasimadda Hirshabeelle waa maarta wax aad iyo aad u wanaagsan. Qofkii mataasso ayaa maaragtay meel ka mid a meelaha taariikhiga lagu magac daraa Maxamed Dheere, allah uu naxariisto, taariikhda iyo waxa uu soo qabtanay maaragtay bulshada Hirshabeellaha Dhexe iyo gobolka Banaadir, xataa xilliga uu ka shaqeeyahay aad ayay u ogaayeen. Marka waa soo dhaweyhiina, aad iyo aadan ugu faraxsanahay. Sidoo kale qaar ka mid a golaha wasiirada ayaa soo dhaweynta xarig jarka ah hadalkooda ka dhiibtay. Waxaan hambalyeynayaa magac bixinta eraboorka xaqiiqatan halyeyga loogu magac daray waa halyey la yaqaano oo la og yahay. Wixii uu halkan ka soo maray, wixii uu ka soo qabtay in eraboorka loogu magac daro iyo wax ka badan ayuu ka mudan yahay ummadda ku nool Hirshabeelle. Inaad maanta nagala soo qayb gashaan xafladdan qiimaha badan, xafladdan taariikhiga ah, ka wasaarad ahaan wasaaradda gaadiidka iyo duulista Hirshabeelle waxaa idinku soo dhoweyneysaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar. Waxaan diyaar u nahay ka wasaarad ahaan magacu bixinta loo bixinayo garoonkan halyeegii weynaa gudoomiyihii hore gobolka Banaadir ahaana gudoomiyihii hore gobolka Shabeellaha Dhexe mudane Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Dheere, aad iyo aadan usoo dhoweyneynaa. Dhaqanka gobolka Shabeellaha Dhexe degmada Jowhar iyo haweenkii haddii laysku aqli darsaday Maxamed annagaa gurigiisa ugu tagnay si uu deegaankan uu ka soo jeedo loogu helo xal iyo kala dambeyn. Waxaa markaas meeshaas ka abuurmay maamul kala dambeyn iyo in gobolkii Shabeellaha Dhexe uu gobol tooro ka noqdo, iyadoo nolol badan iyo nabadgelyo badan ay ku soo noolaayeen dadkii markaas noolaa intii dhegaysanaysay inta nool iyo inta joogtaba. Waxaa uu sabab u ahaa dowladdan hadda nool ee joogta magaalada Muqdisho Villa Soomaaliya. Waagii eldarood aniga ayaa kamid ahaa dadkii ergada ahaa 2 sano markii la joogay oo madaxweynihii la doortay Cabdulaahi Yuusuf. Waxay ay dhaheen dadkii shirka markaas gacanta ku hayay markii aad dalka Soomaaliya meel kamid a aad tagtiin ayaa laydin aqoonsanaa, iyadoo meel kale oo la geeyay la waayay wuxuu kafaal qaaday, iyadoo aan cidna ay wax ku gaarin nabadgelyana uu ku dejin doono gobolka Shabeellaha Dhexe degmada Jowhar. Garoonkan aad u jeedaan hadda ayaa saldhig u ahaa dowladda Soomaaliyeed ee hadda ka jirta dalka oo looga riday madaxweynihii Cabdulaahi Yuusuf Axmed 21 mista, iyadoo inta ay joogeen xildhibaanadii iyo wasiiradii hal qof oo xataa mobile laga qaatay iyadoo jirin ay markii dambe u guurtay baydhabo. Madaxda sare ee hadda xariga ka goysaba waxaan leeyahay magaciin ha jiro, taariikh ayaa idinkana ka tegi doontaan. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle Marwa Canab Axmed Ciise iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa soo dhaweeyey magacaabista garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar ee Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Dheere. Maanta waxaan qirayaa madaxda Hirshabeelle ugu sarreysa in ay yihiin wadaniyiin qaali ah oo aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan ku faraxsanahay halyeygeenni geeriyooday Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariistee Maxamed Cumar Xabeeb inay siiyeen magicii garoonka degmada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka. Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo maareeye wasaaradda intii ka soo shaqaysay, Ilaahay ajir iyo xasanaad haydin ka siiyo. Dowladda hadda cagaha dhigatay saan xoogga u leh oo dalka Soomaaliya oo dhan ka taliso
maalinkii la soo dhisay haddayna asiga ahayn xaqiiqdii waa loo baqayay oo gobol ay ka digi karto Soomaaliya oo ay ku dhiiri karto waa la waayay asigoo ahaa ninka shafka u dhamaan dhabay yiri anaga dajinayna gobolka Shabeellada dhaxan laga soo dejiyay waxaan leenahay Ilaahay uu naxariisto Ilaahay uu naxariistaan leenahay mudan madaxweynaha wuxuu u qabtay Soomaa koobi karno wax badan oo dalka xaq u leeyahay goobo badan oo mudan yahay in loogu magacdaro ugu dambeyn waxaa san dhankiisa ka hadlay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare waxa sharaf ay ii tahay aan ku faraxsanahay inaan maanta si rasmi ah magaca airportka ugu dhawaaqo airportka Maxamed Cumar Xabeeb International Airport Maxamed Dheere Liban Cabdulle Maxamed Liban Kiman Somali Cable TV Jowhar